Wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada ee Soomaaliland ee xukuumaddii Axmed Siilaayo Maxamuud Xaashi Cabdi oo maanta qayb ka mid ah warfidiyeenada kula hadlay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa oo hore u sheegay inuu u sharaxay yahay gudoomiyaha xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye ayaa waxa uu sheegay in gabi ahaanba aanu ka qayb gelin doonin shirweynaha afraad ee xisbiga kulmiye oo dhawaan la filayo inuu ka qabsomo magaalada Hargeysa ee caasimadda oo ah Soomaaliland taasi beddelkeedana waxa uu sheegay in shirweynaha xisbigaasi kulmiye uu afduuban yahay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi waxaanu sharax u ahaa jagada gudoomiyaha xisbiga kulmiye waxaan u cadeynayaa taageerayaashayda taageerayaasha xisbiga kulmiye shacabweynaha Soomaaliland inaanan ka tanaasulin hankaygii waxaan leeyahay madda furin damcaygiina waa halkiisii shirweynaha la qabanqaabinayo ee afraad ee xisbiga kulmiye ee madaxweyne Muuse u magacaabay guddi qabanqaabo isagoon cidna kala tala gelin wax waraaqa ah oo aanu gudbistay ma jirto oo ku saabsan musharaxnimadayda sababta ugu weyne waxa weeye shirkaas waxaan u arkaa inuu yahay mid u afduuban madaxweyne Muuse Bihi Cabdi uma arko madal xor ah oo loogu talagalay in lagu tartamo ama si siman loogu loolami karo hase yeeshee waa meel iyo munaasibad lagu dooranayo nin dooran ninka la dooranaya waa madaxweynihii waa guddoomiyihii xisbiga isagaa shirka jeer garaynaya isagaa ergada soo xulaya isagaa guddiga qabanqaabada magacaabaya dowladdiisi iyo wasiiradiisi iyo xadaafiirihiediiba imanaya markaa sawirka uu leeyahay waa ka ay runtahay markuu kaa yahay waxaan go'aansaday inaanan ka qayb gelin ka dhex loolamin kana mid noqon milxiis markhaati iyo kuwa ka mashxaradaya mid madaxweyne Muuse Bihi Cabdi wuxuu cagta u saaray xisbiga kulmiye dhabba cagaag leh oo ku dhisan kelitalisnimo iyo kelitooc wuxuu ka duwey xisbiga kulmiye tubtii uu ku soo caarnaalay ee ku dhisnayd kala wadaaga isu tanaasulka tuuraalaha iyo tawfiiqda waxaa mabaadida tiirarka xisbiga kulmiye uu ahaa waxaa madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu ku bedeleen hal ku dhigyo aan dhaafsiisnayn looma baahna hebel ha iska tago sidaan u galay ma arkayseen muxuu ahaa iyo loo joojin maayo iyo wixii la mid ah madaxweyne Muuse wuxuu ka tallaabsaday si badheedhana si cadna uu buriyey xeerkii xisbiga xeerkii iyo habdhaqankii xisbiga kulmiye ee ku saabsanaa madaxweyne la doortay inuu baneeyo jagada guddoomiyaha xisbiga kulmiye xisbiga kulmiye waa xisbiga keliya ee yeeshay laba guddoomiye iyo laba madaxweyne maanta wuxuu xisbiga gacanta ku haya isagoo madaxweynaha saddex sannadood oo ay ka dhiman tahay wax yar muddada intaa leegna baadi buu ku ahaa madaxweynaha soomaalidu waxay tahay ammaano kugu raagtay iyo daadaad moodaa markii uu saddex madaxa la galayna hanti uu leeyahay buu qaatay muusow waxaan ku leeyahay labada cad iskuma heshi xisbigu waa kii xilkuna waa kii xeerkuna waa kii shalay adiga ku xaqsiiyey dhanka kale siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo hadalkiisa sii wataa maanta waxaa muuqata in hal gacan wixiiba isugu tageen madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisuna ay wixiiba iyagu ay horumarkii qaranka iyo hawlihii adkaa ee hafilayay ay kaga mashquuleen xilli dergooyin xisbi hebel loo jawaabo hebelaya waxaa laga sa waxaase yaab leh hogaamiye aan qowl iyo qorshe cad lahayn waa arrin weyn oo isweydiin leh ee madaxweyne Muuse iyo maamulkiisu waxay qaybiyeen xisbigii kulmiye ee tin iyo cidhib midnimadiisu sababtay inuu kursigii dalka u sarreeyo maanta fadhiyo iska soo lugoyin meel kale qabtaan waayin
لكن لقى شقي والله طبعي معناها مدحوين موسى ككلية كطبعي والله تعبدنا مدحوين موسى إمام الكسو مركي أي حلك قبتين با ويقيبية وهاي كدقين وحلا يأكل ميه هراء يأكل مياه تنبي مدحوين موسى وحسي قاون ولد دقالمي دولة دي دستي إيه قلوذين كاها ساحبك أحمد محمد محمود سيلاني أنا أقول لك كم تكاي وحب الأبنتي مدبر والله بس صنعة هل كي أي وحكة قبل الله هايين يهي من دي نلا دورتي وحيكون مشغولين عيدي يا حنتي يا حسردي يا حمنتي حكومة دي هوري بلك حسب حبابي سيبا قيب سلمان حسب ككل مية ولكن نك حسب جي سهوب هجامين كريواي سكوهين كريواي قرن يسوب كيرك تاسو بعداتي كراسي كلوان عدنا لولا ترتمين ملعوينك حجينكي والله لا ترتمي منك لا ترتمي يا شل جودي كقرن قابضو أحمد مومي سيدنا واحد كل ريابين شنتي سنة إنا نبوحين وزيرك جناسجة ساتش إنه واحد الذي نبوحين دوا واب ويسك قاونته ما قرن يوم ملعوينك حجينك هناك ده كرسي سايل لو مش واحد سكاي مدام سكا راسه وحاول حيس كيس الله تهرجت كريينا كحجان هدو دون يا رجع كلنا ده كحجان كا هو ببنين دونا ويسكا بنانان دونت وحكل الله ده هو وحجان كا ولما ماش أفراد كتشو وحنون يصير ورسنا طلب مقولة ديني لا ده قال ما يد دولة دي خرة اللي سنا تاسو كتشري سير إلى محل كاسع لجو ما جبان سبرورين تيجي اسمع عشين تكام مغتا من نقول دون تمي لازم هذه سو مستقبلك بس عينو دوره halka uu ku dhamaado aw ka buubaalkeed hoggaankiisa haysa ay daruus maxamed aynan gobtok magaalada hargeysa